waxay ahaan jirtay midda ugu quruxsan uguna caansan atarishooyinka hindiga ah, isna wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo faqiir ah, cidina aysan garanayn. Waxa uu doonay in uu guursado, balse waxa uu diiday qoyskeeda. Maadaama uu ahaa mid faqri ah, waxay go'aansatay in ay wajahdo qoyskeeda, isagana ay guursato garabkiisana ahaato. Maxaa uu ku falay markii uu noqday midka ugu caansan uguna qanisan jilayaasha caalamka? Labadoodu waxay markii ugu horreysay isku barteen markii la duubayay mid ka mid ah filimaanta hindiga ah sanadii 1970-kii. Chaya waxay waqtigaas ahayd jilaayadda loogu jecel yahay Hindiya, quruxdeeda iyo hibada jilnin ee Rabbi ugu deeqay awgeed. Balse Amitabh Bachchan waxa uu ahaa mid markaas kasoo qalinjabiyey macahadka barashada fanniga jilniinka, cidina ma aysan garanayn waqtigaas. Bilowgii hore Chaya way ka fogaanaysay, umana aysan soo dhowaanayn. Waxay u arkaysay wiil dhalinyaro ah oo fudud, misana kibir badan, iyada oon tuhunkaas u cuskanayn wax daliil ah oo uun iska yahay shaki waxaan dhaafsiisnayn. Amitabh Bachchan waxa uu ahaa mid iyada aad u jecel kuna riyooda in uu ballan ula baxo maalin uun. Waxa uu iyada ku arkay sanada ka hor markaas mid ka mid ah joornaalada oo ay ku sawirnayd. Markaas ayuu saaxiibadiis u sheegay in ay gabadhani tahay tii uu ku riyoon jiray uuna raadin jiray weligiis. Waxay tiri, markii ugu horreysay ee aan arkay waxaan dareemayay raaxo la'aan, waan dhibsanayay inta uu garabkayga taagnaa, hadalkaas waxaa tiri Chaya. Way beddeshay fikirkeedii kadib markii ay filim bilaabeen in ay wada duubaan iyada iyo Amitabh Bachchan. Isagu waxa uu ku jilayay filimka in uu yahay jacaylkeedii. Waxay ku ogaatay shaqadaas ay wada qabteen in uusan ahayn wiil kibir badan, balse uu yahay wiil han leh kuna dadaalaya intii karaankiisa ah sidii uu horumar u samayn lahaa. Waxay ogaatay in uu ka degan yahay magaalada qol kira ah, qoyskiisuna uu yahay kuwa dhex dabaalanaya badweyn faqri ah, iyada oo ay sabab u tahay sida uu u dadaalayo iyo halganka uu nolosha kula jiro ay aad uga heshay shakhsiyaddan awoodda badan. Waxay tiri, wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka duwan kuwa ay isku fac yihiin, si kastay kuwa badani u yaseen, hase ahaatee wuxuu rumaysnaa in uu leeyahay mustaqbal aad u weyn. Nasiib darro, qisadii cishqigoodu ma uusan ku sii socon sidaa degan ee farxadda leh. Kuwa badan oo iyada saaxiibadeed ah ayaa uga digay, kulana taliyey inay ka dheeraato wiilkan, waxayna sabab uga dhigeen fikir ay rumaysnaayeen oo ah inuu yahay wiil fudud, sidoo kalena shaxaari ah oo dhinaca dumarka xiriiro badan leh. Si kastoo loo damcay Chaya in jacaylkeeda lagu diro, waa suuroobi weyday, waxayna xoog u qabsatay gacantiisa. Way diiday in ay ka dhaqaajiso qalbi ay dhex degan tahay, carshigii jacaylkuna u yaallo. Iyada oo uu sabab u yahay xiriirka jacayl ee xoogga badan ee ka dhexeeyey, ayaa filimkii xaqiijiyey guul aad u weyn Hindiya gudaheeda. Waxaana uu go'aansaday soo saarihii filimku in uu ku abaalmariyo Amitabh Bachchan iyo Chaya safar dalxiis ah oo bilaash ah oo ay ku tagayaan magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Mar haddii filimkii uu kala kacay, fadligana iyagu u laabanayo, wuxuu damcay inuu ka farxiyo. Aad ayay labadan mucaashaqi ugu farxeen warkaas cirsanka yarka ah, balse waxaa dhacay arrin kadisa ah oo aysan filanayn oo farxadoodii joojisay. Qoyskii Chaya ayaa u diiday in ay keligeed u raacdo Amitabh Ingiriiska. Qoyskeedu waxay diidaan dumarkooda in ay baxaan bilaa muxram la'aan. Waxay dareentay Chaya murugo aad u daran, waxayna u malaysay in Amitabh uu ka carragedisan doono iyada, waayo waxaa isbarashadoodii laga joogaa in bilooyin yar ah. Way adag tahay in uu iyada si degdeg ah ku guursado, sidoo kalena maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah, noloshuna bilow u tahay, waxa uu u baahan yahay in uu shaqadiisa muhiimadda saaro. Balse sidaa ay filaysay si ka duwan ayaa dhacday. Waxa uu aaday aabaheed, waxa uuna ka dalbaday in uu siiyo gabadhiisa una guuriyo, waxaana uu u sheegay in safarka London ay ku tagayaan uusan ahayn mid fasax, ee ay tahay mid ay ku qaadanayaan bisha malabka isaga iyo Chaya. Wuxuu yiri, isagoo halkaa ka warramaya, hal habeen oo fikir ah ayay iga qaadatay, maalinkii xigayna waxaan u tagay aabaheed, waxaana ka dalbaday inuu ii guuriyo Chaya. Afar sano kadib guurkoodii ayaa waxa u dhashay ilmahoodii ugu horreeyey. Markaas ayay Chaya go'aansatay in ay ka harto si kama dambays ah fannigan waxjilista ah. Waxay go'aansatay in ay si dhammaystiran danayn u siiso ninkeeda iyo caruurteeda, garabkiisana istaagto. Sidaas darteed, Amitabh waxa u suurta gashay si fiican inuu muhiimadda u siiyo filimaantiisa, isaga oo dareemaya degganaansho xagga qoyska ah. Sanada kadibna waxa uu noqday astaan ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ay leedahay aflaamta Hindigu. Waxa uu jilay 200 oo filin, hantidiisuna waxay kor u dhaaftay 400 oo milyan oo dollar. Iyadoo ay sabab u tahay caanimadiisu, ayaa waxaa ku furmay dacaayado been ah oo sheegaya inuu mar khiyaamay Chaya, isaga oo la taxaashay mid ka mid ah atiirishooyinka caanka ah.
markaas ayaa jaaya soo dhaxgashay dacaayadaas waxayna difaacday sumcadda ninkeeda waxayna ugu jawaabtay dadkii dacaayadaha saafinayay warbaahinta iyo saxaafadda halkii uu isagu isdifaaci lahaana ayada u hadashay oo noqotay beddelkiisa waxay tidhi waan ku kalsoonahay ninkayga weligayna xaggiisa kama dareemin hal shay oo isha ka gelinaya kalsoonidaas ay isdhaafsadeen iyo jacaylkaas aadka u weyn wuxuu suurtageliyey inay isqabaan wax ka badan 45 sannadood wuxuu yidhi mararka qaarkood waan la doodaa waxyaaba aan isku khilaafnana way jiraan balse jacaylka aan u hayo isma bedelin 40 sannadood ee aanu wada joognay qofkii wax jeclaada wuu u waarin jacaylku haddii uu helo cid la barbaarisa YouTube-ka haddaad nagala socotay subscribe-ta iyo like-ta dhac noogu sii sheertaba Facebook-gana like-ta iyo follow-ga iyo share-ta inoogu qabo aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa Cabdulaahi Cabdikariin oo idin leh salaama.